السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايد السلام يا إذا لهانتين با ميلا تشوكتان با وانيقو عبد القادر محمد اسماعيل إن آلا بس إذا عدي قبرتين بدنا وحان إذا قشو قد بيا أو إذا لو ذا قا دعدوين كردع قبلك إيو سومالي دا دحدي داك خاصة سومالي لان آلا با وحان إذا قشو قد بيا وح خطر إنو قو أح كسومالي لان حان وعدو إنو أح إن رنتي دقال فرا بدن باتشرا سيداد ودو أكسون تهين دود دوان إذن لو داقي دونا إن أرنتا قنع صدها أحمد أيان ربا سببتا لو إريان يو وحلو قد اللي هاي ديريسكي لشيغة يي محالو قد تلقلاي إسماعيل عمر قيلي او عدية كود دقالا بلابي عدية كود دقالا عدية كود دقالا إيه حتى siyaasadii arrimaha gudaha markii Soomaaliland kaga guuleysatay ee siyaasa fowarka uu wasiirkii arrimaha dibadda soo diray ee qaramadii midoobay ee guureysay ay Soomaaliland tagtay ee barbara corridor la bilaabay ee hadii la haybadankeega leeyahay DP wall socotay ee caalamkii Soomaaliland ku soo jeestay ee maxaa qoraa iga timid ee la idii taariikhii caalamiga toosba Soomaaliland loo siinaya ninkii farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle عدية كنت قالن بي بلابين عدية كنت قالن حتى بولا ليال الوحن إذين شيقيا أمدد جمهورية السومالي لان موحد مغليسان دادك السلمات كاللصوصين إيا إرباح هرومركين إيا نبدا إنو قانين إيا نغاك لطاريان كودي مصداد اسكو دوبان او ميل كسوو دا چيستا او قنعصتو دا الدفاع دا او حكومت دا الدفاع دا او ديغان كو دا الدفاع دا او شعب كو الدفاع دا ياد نقونسا مر هير بين وح كود دفاع النامسة قرن من الدولة بين وح كود دفاع النامسة قرن تاهر تو أنا أنت وح نسارة يا شعب كسومالي له واد ما هتسنتيني دل هانتين بقى كل إيران مايو إن يراك كوبن ما ربا إن ندل له وداعه أو محي تهاي نكي إسماعيل عمر قيل لي ولي جي تشبوتي هرت أنت يشرتي وح عدو كوه سومالي له ويا تشبوتي وات شسيرت ما هنترال ودول بوحيي وبدل بوحيي بابليشن كيدو تطبب قلو قف مقاله تطبب قلو كن مقاله بابليشن كوغو وهل قبيل عن فرطة صور رعضه ان سومالي لان دوا دل بلارن او ديهان او ادركتين او نترال بربرا وان نترال ما هبدل آسي بيهي يو ديغان كالوي كالقيب سيهين هرقيسة واد اركتين نكي اسماعيل عمر قيلي وحقو بلابي سيقا وان سومالي لانو نصوير روخ تاقنع ستادا وان كهال لدونا اي وحن رباينا شعبك جمهورية سومالي لانو كبرارو تيو وحن ادو كبرارو تينا يا برنامج كان شير كريا مدحدة كارسية شعبك كارسية ملوالبا كارسية وحن ادو كبرارو تينا يا اسماعيل عمر قيلة دقال عدبو كسو قادا يا ويرر عدب او قاوان او آنو قيدنا او كسو قبن بو سومالي لانو كسو بلابي محو الرباح وحو الرباح سومالي لان ما سو ويراري كروخ ما انجريس بو اديك سنة ما وحو اديك سنة عيدة مدى فرنسيسكا ما كوة مرايكا ما كوة چينو سو اديك سنة سومالي لان عديدة اوسكا قد ما سو قاري كروخ سعى النولة مدى قالمي كروخ لكن محو الرباح عدية خطة قالن ان او جمهورية سومالي لان اسكو مشغوليو او قبائل كيد اسكو هركينو وحان والله الرباح بريهان وحان لبونبونين ايي aan horaba idinku sheegay barnaamijka si share gareeya waan idin la wadaagi doonaa baryahan waxa la buunbuuninayay ganacsadaha weyn ee jamhuuriyadda Soomaaliland waa hanti qaran weey in la siyaasadeeyo ma in Soomaaliland lagu mashquuliyo ma shacabka Soomaaliland oo dhan buu ka dhaxeeyaa ganacsaduhu ayaa la buunbuuninay Ismaaciil Cumar Geelle kan maxaa ku raayay in geelo oo kaliya ma haysto axmed geelo oo kaliya ma haysto ganacsatadii Soomaaliland ee joogtay qaar dhintay qaar nool bahantidoodii buu qabsaday oo wuxuu ku haystaa Ismaaciil Cumar Geelle in Boore Cabdi Booraad ogeydeen in maxkamadda Heega isla galeen caalamko laga saxay
نكر إسماعيل عمر قليه قيس كيس وحا أي ربان إن أي محاكورة أي بركسر أي كوهيان عدي هوس جوكتا أو أي قميستان أو أي بادك قادة سومالي لان مركي لا أركي إن أدون كوسو جيستي قنع ستدي ويكسو قورت أحمد قليه وكسو قوري سومالي لان بو مال قشدي ورشد أغوين بو ليه وحال وحيستا محاد سومالي لان وغو قوري سابال وحيستا أحمد لما إريانا إيا قنع سده سومالي لان بو إسماعيل عمر قليه إريانا إيا سومالي لان أيو إريانا إيا إنا عمر قليه إيا قويس كيسو كان عصتب بدن أوري سومالي لان وحيستا حتى بولا لوحان إذن شيغي ديريس بالا شيغي عيدان ديريس عيدان عيد بالغو قبتانو قمت دوني ينان مقعابو شعب كجمهورية سومالي لان إدل كودة شعب الربعين الله هذا ديريس داد بالغو قبتاي ديريس داد كالغو قبتاي كانان كعيدان كماها مدحوينيهين ماها كانان كعيدان كبليس كماها كانان كعيدان كمنتري كماها حق وحلول لي يهي مركا لربسي فشار عيين لرعو عيدا مركا الادوكو تحي ان بحسبي اهو ان بهايد اهو ان بعيدك لاهو عيدا كإلالادا دا اوحا كمسولة او لوغة تليا سالليكا متقانا وكتير سيدي هاي اسكر تاسي ان بوحا لوغة تليا دا تلسك قودة عيدا كا لوغة تليا وحا كمسولة وحا كمسولة ولا لا يلون يدي شيغي كانا كا كمسولة dadka direyska lagu qabtay hadaba wax inay qaldan yihiin oo la soo adeegsaday baan idin sheegayaa anigu ma jecelinaan magacaabo walaalayaal waxay arintan aad idin faahfaahin doona sababta direyska loo soo diray Soomaaliland inay isku rugmataa la doonayay en xusbiyada amba hay'adaha amba dadka kale ciidanka ma xukumaan askartu waa askartii amaanka waliba booliska loo dira military looma diri karo military siyaasad ma gali karaan military waa difaaca booliska wixii hadiyada ee la siinayo waa in janaanka ciidanka bilayska amba janaanka xigeenka amba madaxda sare loo gudbiyaa oo la ilaahdo direyska noocaas amba arinta waxaan ugu talagalnay ciidanka inaannu siino marka janaanku uu intu eego u dabeedna ciidankii uu ku gudbiyaa nin shakhsiya amba wasiira amba xusbiya waa ka reeban yahay in uu ciidan ilaala oo de waa muwaadin sida muwaadiniinta kale loo ilaaliya loo ilaalinaya in uu yiraahdo ciidan baan diraysiinay isagu ma wuxu samaysanaya jabhad haddaba walaalayaal maxay ahayd sababtu sababtu waxay ahayd baan idin sheegayaa reer Soomaaliland oo ma fahantaani war intaad qabiil ku yaryaraysaan xukuumaddiina iyo dalkiina waryaan nin walba gurigiisa loogu iman arrinta samcad xumada ee la rabay Soomaaliland in lagu baabiyo waxay ahayd ayaan idin sheegayaa direyska waxa soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle afar iyo toban direys bay hayaan sababtu uu soo dhiibayna waxay ahayd in dad reer Soomaaliland direyska loo xiro dabeedna ganacsadaha Axmed Geelle laga aftuufta Hargeysa bartankeeda laga aftuubo marka laga aftuubana Jabuuti la geeyo dabeedna la ilaahdo xukuumadda Muuse Diixi Cabdi ayaa ciidankii Jabuuti u ogolaatay in ay Hargeysa bartankeeda ay ka aftuubtaan ganacsadihii weyna Axmed Geelle dabeedna shacabka iyo xukuumaddu ay isku kacaan oo halka aynu isku roogmino sababta direyska loo keenay arintaas ayay ahayd waa xaqiiq waa dhab Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyay dhaqaal uu soo bixiyay intaas oo lacag uu bixiyay afar direysa oo direyskii Jabuuti oo direyska militariga abu soo dhiibay waxa la rabay dad reer Soomaaliland inta direyska loo xiro oo calooshadu shaqaysteyaala in dabeedna ganacsadaha weyn ee caanka ah ee muwaadinkeena ah laga aftuubta Hargeysa bartankeeda dabeedna la ilaahdo Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa bartankeeda ayay ciidankiisa ciday doonaan kala baxayaan waxana ka dambeeyay xukuumadda Soomaaliland baa ka dambeysay dabeedna hab qabiili loo kaco ummadeenu ay isku kacdo war fahan war mar walba ma waxbaan idin sheegaya dagaalka inagu socda inaba caadi ma aha yaralle hada waayahay ma idin dhaadhacda war ma fahanteen war shacabka Soomaaliland ma fahanteen war xukuumadda Soomaaliland ma fahanteen war in faragelin laynagu hayo ma fahanteen war in laynagu dhex jiro ma fahanteen war in amnigeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeena dagaal ugu la jiro ma fahanteen war siyaasadda laynagu wada ma fahanteen kaca Salaadiin baa jawaabaysa waxa jawaabaya maxaa quraa odayaal baa jawaabaya xukuumaddeenni baa la eedeynaya innagii baa is eryanayna
dagaalka laynagu wadaa waa kaa in ummaddeenna laysku jebiyo lafa maroodi iyagaa laysku jebiyaa lafa maroodi iyagaa laysku jebiyaa dirayska ismaaciil cumar geellaa soo dhiibay waxaan u rabay in dad reer soomaa waxaan u rabay barnaamijka sheergareeya waxaan u rabay dad reer soomaalilanna in loo xidho dadka reer soomaalilanka ah soomaaliland matala ee lacagta lasoo siiyo in loo xidho ganacsadaha laga aftuuba hargeysa bartankeeda kadibna jabuuti loo gudbiyo dabeedna la idhaahdo soomaaliland iyo jabuuti ba arrintaa ka shaqeeyey ciidamo jabuutiyaanana halkan soomaaliland ka aftuubtay dabeedna shacabka soomaaliland ay gadoodaan oo laysku kaco oo nabaddeen iyo jiritaankeen iyo jacaylkeenu halkaa ku baaboo ma fahanteen ma fahanteen arrintan waxa soo magaleegay oo ka dambeeyey waa ismaaciil cumar geelle ganacsatadeennibu xoolahoogii wada haystaa baxsana xoolihiisii wuu haystaa oomaar xoolihiisii wuu haystaa ganacsatadeennii oo dhan xoolahoodii buu haystaa meeshii yarayde jasiiradda ahayd baddii yaraydee la aasay ee laga soo qaxay buu ka xun yahay soomaaliland buu horumarkeeda ka xun yahay ganacsada uma jeedo cid kale uma jeeda ee horumarka soomaaliland buu u jeedaa axmed geelle arab waxa uu soomaaliland ka hirgeliyey ganacsigii ugu ballaadnaa warshaddii abid ugu weyneyd buu ka hirgeliyey halka laga qaniinay baa halkaa ahayd waxaanay soo socotay in badan ee axmed geelle arab ninkii dekedaha jabuuti casriyeeyey ee horumarka ee heerkaa jabuuti maanta gaarsiisa tahay gaarsiiyey buu ahaa dekedda jabuuti dekeddii ugu horreysay ninkii wakiilka ka ahaa ee markabkii ugu horreeyay kusoo xidhay isagu ahaa soo maad garan arrimaha laysku qaniinay baa ahayd qoyska ismaaciil cumar geelle iyo ismaaciil cumar geelle waa shufto waxa weeye waa tuugo dhiigga ummadday xalaashadeen shirkad kasta waxay rabaan inay baad ka qaadaan kadibna marka laga soo wareego halkay baad ka qaadayaan warshaddii ugu weyneyd geeska afrika ee coca-colaha ee soomaaliland uu ka hirgeliyey ayuu yidhi maxaad jabuuti uga furi weyday halkaasaa layska qaniinay horumarka soomaaliland buu la dagaalamayaa dirayska ismaaciil cumar geellaa soo dhiibay ha soo dhiibay ee wuxuu rabay soomaaliland inay ka dhacdo inay ka dhacdo ayuu rabay haddaba dadka waxaa samaynaya waa dad reer soomaaliland dadka dirayska soo qaaday waa dad reer soomaaliland dadka laynoo soo adeegsanaya waa dad reer soomaaliland dadkaasi ma rabaan soomaaliland inay marnaba wax wanaaga iyo horumari ay ka dhacdo walaal waxaan idiin sheegayaa xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland aan u sheegayaa muuse biixi cabdi aan halkan fariinta u marinayaa madaxweyne dalkan adigaa mas-uul ka ah adaa laguu doortay adaan codkayga ku siinay xusbiga waddani mas-uulka maaha ucid mas-uulka maaha maxaan ku dhahay kitaabkii ilaahay baa lagugu dhaariyey nabaddiisa iyo xumihiisuba adiga ayaa ka mas-uulay saameyn kugu yeelanaysaa xusbi maslaxadiisaanad qarankan u eegin shaqsi maslaxadiisaanad u eegin qabiil maslaxadiisaanad u eegin hay-adaha amniga waa inaad eegtaa laanta socdaalka waa inaad eegtaa migrationka waa inaad eegtaa madaxweyne c i d-da waa inaad eegtaa madaxweyne meel walba xafiis baa ka furan oo aan ogahay xafiiskaa ka furan fila soomaaliya laga soo diraa rag madaxa oo xusbiyada ku jira oo ku jira maxaan ku dhaayay xukuumadda oo wasaaradaha ka shaqeeya oo agaasimayaala oo wasiira leh oo cid walba leh ayaa xaggana ka shaqeysa oo mushaharka ka qaadata xamarna mushaharka looga soo diraa oo xogta dowladdeenna gudbisa shaambadihii wasaaradaha oo dhan shirkadaha daabacay shirkadaha wax daabacay baa gudbiyey farmaaja haysta fila soomaaliya lagu hayaa shaambadihii wasaaradda shaambadii wasaaradda arrimaha gudaha tii maxaan ku dhahay cadaaladda warqad alla warqadii la doono oo been abuura oo ummadda lagu kicinayo ayaa lasoo sawiranaya warqad alla warqadii la doono guryaha ka furan dhalinyarteenna waxaa loo dhalinyar baa jirta la abaabulay oo la uruurinayo oo loo yaqaano somaliland community federalism baa la idhaahdaa somaliland community federalism baa la idhaahdaa waa dhalinyar reer somaliland oo federaal ah oo halkan u jooga walaalayaal xafiisyaa meesha ka furan xafiisyadaasa interview baa laga qaadaa baasaboorada waxaa laga qaadaa ajeensiyada diyaaradaha laga raaco
baasaboorkii lagu iibinaya $777 baa baasaboorka soomaaliga la siinaya. Safaaradda Turkiga ugu dhufata fiisaha markay ugu dhufatana Turkiga la geeya. Turkiga marka la geeyana xamar baa la geeya. Xamar marka la geeyana xogtii dowladeen iyo waxeen iyo dhan iyo amureen oo dhan bay gudbiyaan. Saxaafadda madaxa banaan way garan tahay. Facebooka waxa joogo dhan way u gadan yihiin. Salaadiinta qaar baa u gadan, xusbiyada qaar baa u gadan. Walaalay, waxaa loo baahan yahay xukuumaddu in ay la timaado, ay bilowdo dabagal, bilowdo xuduudaha inuu adkaysano, laanta socdaalka la adkeeyo, CID-da la adkeeyo, dabagal la sameeyo, xafiisyada la raadiyo. Haddii kale arrinteenna waa adiga arkaya. Waa anigu Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Dalkani ciddu ka dumaya annaga maaha, idinka maaha, Soomaaliland oo dhan buu ka dumaya. Ciddiya ku dagaalan baa bilaabmay. Ismaaciil Cumar Geelle wuu alkhalkhalay. Soomaaliland heerkay maraysa markuu arkay waa ka dirayska soo bixinaya ee la gashada oo Hargeysa gudaheeda iga soo afduuba ciddo doontaa. Runtii xukuumaddu way ku guuleysatay, dirayskii gacanta lagu dhigay, brosesskii lasoo mariyo dhan baa qaldan. Ciidanka waxa xukumaa jananka xukumaa, waxay leedahay brosess. Militariga waxa xukumaa jananka, janan ku-xigeenka, wasaaradda gaashaandhigga, sidaasay leedahay. Shaqsi kale dirays ma siin karo askari aanu ogeyn taliyihiisu amba janankiisu aanu ogeyn dirays ma bixin karo. Sababta dirayska loo soo bixiyey wax kale maaha. Ismaaciil Cumar Geelle soo bixiyey Soomaaliland inay isku baaba'do oo isaaq isku baaba'o oo laysku rugmadaa la rabay, in ganacsadaheenna weyn ee muwaadinkeenna halkan laga afduubto oo dad reer Soomaaliland dirayska loo geliyo, dabeedna la idhaahdo xukuumadda Soomaaliland baa dhiibtay. Kadibna ciidan askartii Jabuuti baa halkan gudaha Soomaaliland soo galay, ka dhex qaatay. Soomaaliland xukuumaddeeduna raalli bay kala ahayd, ganacsadihiina waxaa loo gudbiyey Jabuuti. Kacdoon aan inaba caadi ahayn halkaa ka dhaco ayaa la rabay. Runtaan walaal idiin sheegaya, runta ayaan idiin sheegaya, wax ma fahantaan. War dalkan inuu xusbi u baabiina maaha, war dalkan inuu qabiil u baabiina maaha, war waxa maanta Facebook ka qaylinaya innamada yaryar ee maanta barnaamijyada diyaarinaya waa taageerayaashii xisbiga wadani wey. Cabdimaalik waa taageerayaashii xisbiga wadani. Mu Yuusuf Bakayle iminka waxa weeye waxa uu ka shaqeeyaa xafiiska maxaa ku dhahay Khadar Guuleed, ra'iisul wasaare ku xigeenka, ayaa shaqo laga siiyey $500 baa bishii loo qoray. Cabdirasaaq Teera $500 baa loo qoray. Kuwa maanta barnaamijyada diyaarinaya Baadigoob iyo waxan waa dad wada isku hayba xusbiga wadan, waana taageerayaasha xusbiga wadani. Liban Samatalis $500 baa loo qoray. Fila Soomaaliya laga siiyaa. Waraaqihii iyo cad baan hayaa, aan kusoo booskareeyey Facebook ayuu kusoo booskareeyey. Waxaan idiin sheegayaa, war heedhe, war maanta waxa la rabaa lafa maroodi in laysku jabiyo. Ganacsatadeenna waa muwaadiniin reer Soomaaliland. Axmed Geellena waa ganacsadaheenni. Cuntida uska geed in wax la yeelo ma ogolin. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliland buu u jeedaa. Waa cadowgeenna koowaad. Horumarkeennu ka xun yahay, jiritaankeennu ka xun yahay. Waxa calool xanuun iyo walaac ku riday Eritrea oo ay cadow yihiin baa wasiirkeedii Abid arrimaha dibadeed uu kasoo deg hargeysa. Shirkaddii DP World ee dekadahooday maanta ku faanayaan heerka gaarsiisay baa maanta dekada berbera wada. Runtaan walaal idiin sheegayaa, berbera corridor baa la wadaa wadadii Ethiopia iyo isku xidhisay Soomaaliland. Ethiopia Soomaaliland bay Jabuuti kaga kalsoon tahay, waayo 700 oo qof. Waa hal qabiil oo meel jasiirada ku nool bad la aasay, adduunka cidna waxba ku fali mayso. Soomaaliland waxa ku nool populationkeedu waa 5 milyan. Baaxadda dhulku intuu leegyahayna waad aragtay. Xuduudka ugu dheer baynu Ethiopia la leenahay. Ethiopiana Soomaaliland bay kaga karsoontay Jabuuti. Soomaalilandna waa gobolka, waa ta keliya nabadda ka wada. Maanta Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu bilaabay Ethiopia inuu dagaalka bilaabo. Ethiopia diri dhaba waxaa dagaalka ka wada ee kililka shanaad ka wada waxa weeye diri dhaba Ciisa ka dagaalamaya, isagaa lacagta bixiya. Ethiopia waa ka xasilooni darada ku riday, kililka shanaad isagaa dhibaatada ka wada. Soomaalilandna tii qabaliga ahayd buu damcay inuu soo raro oo uu beelaheena iska horkeeno. Waxaan ku hambalyeynayaa
dirayska cida qabatay dirayskaasi wuxuu ahaa nuclear buu ahaa la rabay Soomaaliland lagu qorayo nuclear ayuu ahaa waayo Ethiopia wuxuu leeyahay maxaad Soomaaliland aad u garab taagan tahay waa saaxiibka keliyeenu maanta leenahay Ethiopia safaaradeenni baa ka furan baasaboorkeena lagu tagaa waa dalka keliya ee ciidankeen maxaan ku raayay aanu garab kala leenahay dhinaca amniga iyo dhinac walba wuxuu ku leeyahay maxaad Soomaaliland aad u garab taagan tahay hadday Soomaaliland dakadeeda la dhisa maxaad ugu wareegaysaa Ethiopiana Ismaaciil Cumar Geela dhibaatada diri dhaba isagaa ka wada oo ciisihii buu maalgeliyey uu fangareeyey iyo cafartii waata maanta ay ka socoto diri dhaba ka socoto kilka shanaad isagaa dhibaatada ka wada tii buu damcay Soomaaliland inuu soo raro oo 4.14 dirays oo dirayskii milatariga kuwii Jabuutiya ayuu soo dhiibay dabeedna wuxuu damcay ganacsadahii inuu dad reer Soomaaliland ku afduubto dabeedna la yidhaah xukuumadda ka dambeysay dabeedna shacabkeenu ku coon qabiil isku leeyno runtaan walaal idin sheegaya markasta iyo goor kastaba waxaan idin soo gudbiyaa waa serious waa xaqiiq weeye wax been anigu halkan idin kuma soo rido dalka la jeclaan ka leenahay nabadaynu maanta haysanay iyo horumarkaynu haysano ilmaha uurka ku jiray danu tahay Jabuuti ma haysato oo Jabuuti kaliya talis baa ka taliya ninkii maxaa ku raayay Ismaaciil Cumar Geela fadhiya doorasho ma ogola saxaafad xorri kama jirto Soomaaliya wad arkaysaa Ethiopia la mid Soomaaliland waxa lagu eriyay waa dimuqraadiyadda Soomaaliland waxa lagu eriyay waa amniga lacagteen iyo dahabkeen baa wadada wadan ganacsateedena ma xidhno ganacsateedena ma cadaabno ganacsateedena ma eriyano ganacsatadu iyagaa bay neeriyada iyagaan dowladnimadeenaba ogoleyn ganacsateedeen maanta wa Jabuuti waa laga soo qaxayaa waa laga soo yaacayaa isna wuxuu rabaa inuu baadhuu fadhataysto ganacsateedeenii fadhataysto ganacsateedeenii fadhataysto haddaad rabtaan ummadda reer Soomaaliland waa reer Sheekh Saxaaq iyo beelaha kale reer Soomaaliland ba meel aynu uga soo wada jeedsanay jiritaankeen walaa arab walaa maxaa ku raayay garxaji si aan isku kala qaadin shakhsiyaadka xun ee sida kuwa laynoo soo adeegsanaya baraha bulshada fadhiya ee dirayska inoo soo gelinaya ee xafiisyada ka furtay Soomaaliland ee dhalinyarteenni Muqdisho u tahriibinaya cid walba way leeyihiin cid walba qabiilada Soomaaliland way leeyihiin cidna yaan lagu tirin meel aynu uga soo wada jeesano ganacsateedeenna ogolaan mayno 700 qof nin hor jooga Ismaaciil Cumar Geela 700 qof qabiil qabiil kamida haddii ilaahay badankeeda leeyahay kuwa ugu yar Isaaq Ciise wuxuu la mid yahay anigu Ciiseena wax ka sheegama doonay Ciiseena wax ka sheegama doonay nin reer yar hor taagan oo qabiil meesha ku fadhiya hal reer buu xukumaa Ismaaciil Cumar Geela waa hal reer wuxuu xukumaa hal reer ayuu xukumaa nin reer xukumaa ya maanta ina kala qaybin maayo wuxuu kumuu samayn oo keliya kumuu samayn ii sheeg ganacsadihii ciidagale muxuu ahaa ii sheeg magaciisii muxuu ahaa ee tiyaatar kale ii soo sheega ganacsadaheennii ciidagale beesha ciidagale ka soo jeeday ii soo sheega fooqa ugu weyn buu garoonka halka ku leeyahay maxaa kulaayay Jabuuti anigu waan joogi jiray ninkii gaariga maashaandiskaas soo iibsaday ganacsadihii muxuu ahaa ciidagale ee tiyaatar kale markii uu arkay inuu Soomaaliland ganacsigiisa uu wareegayo waa kii baabuurtii kala wareegay ee gurigiisii xayiray gurigiisu waa qabyo runtaan walaal idin sheegaya walaalayaal ina geelo oo keliya muu qabsan ii soo sheega halka ay ugu soo qoro ninkii ganacsadaha ciidagale magaciisa iyo tiyaatar kale magaciisa muxuu ahaa Cabdi Maxaybo Cumar Cadiid maaha maaha Tilson Tilson maaha ii soo sheeg Cumar Cadiid miyuu ahaa Jabuuti ina Cadiid ina Cadiid ina Cadiid soo maaha ninka fooqa ugu dheer kule halka garoonka Jabuuti kule gurigiisii weli waa xayirayay weli waa qabyo fooqa ugu weyn buu ku lahaa Jabuuti
weli waa qabiyo waxaa xayiray ismaaciil cumarkii la xayiray waana tii uu xuduudka ku xiray cabdicaydiid buu ahaa cabdicaydiid weeye waa cabdicaydiid weeye cabdicaydiid weeye haa waana caydiid weeyaan fooqiisa wallaahi waan arkay waxaad moodaa qasri waxaad moodaa gurigii hindiya ku yaallay muxuu ahaa iisheeg fooqii hindiya ku yaallay loo dalxiis tagi jiray muxuu ahaa ayaad moodaa wuxuu ku yaallaa garoonkuu ku yaallay weli waa qabyo oo wuu xayiran yahay soo maad garan oomaar buu qabsaday ganacsatada isaga wixii somalilan usoo tallaaba wuu faratayaysanaya ma ogola cumar caydiid haa cumar caydiid walaalayaal waxaan idiin sheegayaa marka cumar caydiid weeye cumar caydiid weeye haa cumar caydiid mee cabdi caydiid buu habaan umalaynayaa cidda jabuuti tagtay baa tagtaye hantida maanta uu ka xayiray ismaaciil cumar geela walaacadadna dadkeennu waa dad qalbi fiican ma dacwoodaan cumar caydiid wuu iskaga yimid fooqa tiyaatarkuu dhistay maanta somalilan buu ganacsigiisii usoo raray runtaan walaal idiin sheegayaa idinkaa isku maqan idinkaa isku jeeda idinkiibaa laysku kiin garaacayaa lafa maroodi idinkaa laysku kiin jabinayaa waar ma taqaanaan cadowgiin iyo nasteexiina ma taqaanaa warqad yaroo facebooka lasoo dhigay baa la yidhi xukuumadda somalilan baa u gudbinaysa ganacsadaheena say ugu gudbisaa say ugu gudbisaa say ugu gudbinaysaa ilaahay baan idinku dhaashay bal ii sheega ummadda reer somalilan waxaan idiin sheegayaa meel uga soo wada jeedsada cadowgiina ismaaciil cumar geelle soomaaliya isagaa nagaga daran somalilan horumarkeeda ma ogola ganacsatadeenna wuxuu eryanayaa kii somalilan usoo wareegaba xoolihiisa uu dhacayaa say somalilan u maalgashanaya boqolkiiba sagaal iyo sagaashan dadka somalilan dhisay waa ganacsatada reer somalilan baad iyo awood baanu ku haystay ina cumar ina geelana ninka dekedaha dhisay buu ahaa dhiibi wo ninka soo wareejiya weeye walaalayaal waxaan idiin sheegayaa cadowgiin iyo nasteexiina kala garta dirayska 14 dirayska ah waxaa loo soo dhiibay somalilan inuu ku rogi doonay ismaaciil cumar geela waxa ilaahay mahadiya dirayskii waa la qabtay dirayskii waa la qabtay waxaa la rabay in dad reer somalilana lagu afduubo jabuuti la geeyo la idhaahdo ismaaciil cumar geelle iyo muuse biixi baa arrinta ka dambeeyey kadibna kacdoon dalkeenna la geliyo oo sidaa aynu ku burburnaa la rabay oo shacabkeennu kacaan oo xukuumaddeenna iyo shacabkeenna laysku horkeeno runtaan idiin sheegayaa walaalayaal run ma aragtaan wax ma fahantaan qabyaalad baa idin dishay waxaad ku leedihiin waxaa shaqaynaysa sariir war aniga waxba ima aha islaanta uu qabay ismaaciil cumar geelle ciisey noqotay ciise ayay noqotay aniga waxba ima aha walaa xidid walaa xigaal wadista xidid xidid muxuu taraya aniga waxba ii maaha islaanta uu qabay ismaaciil cumar geelle gabadha marka reerkooda ay ka baxdo reerkaa kale ka mid noqotaa naagi waa ninu joog baa la yidhi gacal iyo xidid iyo waxaasi shaqayn maayaan mabaasin bay noqotay mabaasin khadraxayd mabaasin bay noqotay mabaasin caruur mabaasinay dhashay mabaasin bay noqotay ma matasho reerkeeday dhaqanaysaa iyadaaba kow ka ah kuwa ganacsatadeenna xidxidhaysa yeryanaysa iyadaaba kow ka ah qarankeenna u dumin mayno qabiil u dumin mayno qarankeenna qabiil u dumin mayno qarankeennu qabiil uu kan weyahay cadowgeenna waxaynu kaga adkaanaynaa innaga oo mida innagoo fahanna cadowgeenna iyo nasteexeenna fahanna dirayska waxaa la rabay somalilan in ay ka dhacdaa la rabay waayo waxaa la arkay qabiilkeennaa la arkay odayaasheenna hadlaya baa la arkay war miyaynaan dowlad lahayn war miyaynaan qabiil ka baxayn war miyaynaan reer hebel ka baxayn maanta somalilan hargeysa gudeeda xafiis meel walba xafiis buu farmaajo ka furtay hable yaryar buu u dhiibtay dhalinta kii muwaadin ee la arka amba suxufigii muwaadinka hableheenni suxufiyiinta ha wataa laynaga wada guursaday hablihii suxufiyiintaana wataa lasoo galay baan kuuri wax kala daayo inan alla inanta suxufiyadaan baa la guursado amba si kale ha loo kaxeeye shaqsiga muwaadinka somalilan ka dhacdhaqaaqee la og yahay waa la basbaasaynaya waa la basbaasaynaya maanta somalilan gudaheeda waxaa ka jira isdhexgalkii bulshada laynooga faa'iidaystay saxaafadda midkaa baa laynooga faa'iidaystay
Home Cable waa TV-ga qaranka Soomaaliya, BBC-du waa TV-ga qaranka Soomaaliya, maxaan ku dhahay Ishaq Universal waa TV-ga qaranka Soomaaliya. Waxa la wax saxaafad madaxa banaan, miyaad aragtay? Aerial TV baan arkayay shalay iyadoo ka duubaysa habla yar yar, iyana ma yar yar, oo le Sacad Muuse. Amba Isaaq baa waxaan ku dhahay habar awal baa gudbinaysa inankayaga gudbinaysa anagu hataanu arabnaha. Waxa ummadeena iyo beelaheena isku dhex diray ee inaga isku keen mashquulin iyo laynoo soo adeegsanaya waa saxaafadda madaxa banaan. Mar walbana waan ka hadlaa. Dalka saxaafadda ha laga qabto, oo saxafiyiinta oo salaadiinta ha laga qabto, oo xisbiyada ha la eego, ha la qiimeeyo xisbiyada, oo CID-du ha shaqeyso, oo ha shaqeyso laanta socdaalku, ha shaqeyso oo wasaaradaha waxa xogta gudbinaya waa shaqaalaha calooshooda shaqaystayaasha ah. Walaalayaalow, inanka maanta dowlad hoose u shaqeeya amba wasaarad agaasima ka ah, Soomaalilandna lacagtu cunaa oo dhulkeedu iyo hantideedu booba, markay ka dhammaatana wuxuu sii diyaarsadaa xamar oo xafiis baa halkan uga furan. Xogta Soomaalilandna wuu gudbinaya. Qofka xogta Soomaaliland gudbiya waa dil toogasho, waa khaayin waddan. Shaambadihii wasaaraduhu lahaayeen fila Soomaaliya lahaya, maanta shaab wasiirka arrimaha dibadda amba arrimaha gudaha haddii la rabo warqad been abuura oo uu qoray oo saxiixiisu ku yaallo oo shaambadiisu ku taala in lasoo saaro, sida ugu dhaqsiyaha badan baa lasoo saaray. Shirkadaha wax taabaca ayaa arrintaas sameeyey. Anigu shirkadaha inaan magacaabo ma doonayo. Shirkadaha wax taabaca ayaa gudbiyey shaambadihii qaranka iyo wasaaraduhu lahaayeen. Xamar baa loo gudbiyey, jabuuti baa loo gudbiyey. Haddii la rabo in dadkeena laysku dhex tiro, maxaan ku raayay shir saxaafadeed aan jirin ayaa lasoo qabanaya. Waxaa lasoo qoray waraaqo been abuura socday imika Facebook oo ina wareeriyey. Yaa ka dambeeya? Shaqaale dowladda abaa ka dambeeyo, xaggaana mushaar ka qaata, xaggana mushaar ka qaata. Maalinta xilku ka dhammaaday dalka cunaana xamar bay u yaacaan. Ninka Soomaaliland dhacay musuq maasuqa ayaa xamar taga oo cadow inagu noqda. Maxaa lagu shaqaalaysiiyaa? Waxaa lagu shaqaalaysiiyaa, waxaa lagu shaqaalaysiiyaa. Soomaaliland ma jirto, Soomaaliland way baaba'day, Soomaaliland qabiil baa haysta ayaa lagu shaqaalaysiiyaa oo ay mushaar ku qaataan. Dhaqaalaha ugu badan baa lagu bixiyaa kala qaybinteena iyo dhibteena lagu bixiyaa. Waan idiin sheegay, waan idiin sheegay, xukuumaddu ha shaqeyso, laanta socdaalka ha la eego, maxaan ku dhahay CID-da ha la eego, ciidamada ammaanku way ammaanan yihiin, boolisku way ammaanan yihiin, militarigu way ammaanan yihiin. Waan ammaan baan u jeedinayaa militariga iyo booliskaba, militariga iyo booliskaba. Laakiin CID-duna way ammaananta, wallahi si fiican baa u shaqeysa. Laakiin ha la eego laanta socdaalka ha la eego oo CID-da ha la eego oo meelaha laynooga soo dhacaya ha la fahmo oo xisbiyada ha la eego, guri walba xafiis baa ka jira. Innamada wasaaradaha ka shaqeeyo dhan waa la wada hadlaa. Hay'ad misaal qaadanaysaa, baasaboorka waxaa laga siiyaa Hargeysa gudaheeda, Turkigaa loo diraa safaaradda halka ku taala, shaambadaa loogu dhuftaa. Ha ha he he. Walaalayaal, dalka aynu badbaadsanno, dadkeena aynu badbaadsanno, liiska aan boostayda soo dhigay eega, waxalla waxa maanta qaylinayaa waa taageerayaasha xisbiga wadani. Dirayska cidda lagu qabtay muxuu ku andacoonayaan dirayska siduu u siin karaa isagu ma ciidan gaara u leeyah? Ma ciidan gaara? Madaxweynaha ayaan siin karin askartiisa dirays gaara siin karin. Dirays booliska meel baa laga xukumaa, militarigana meel baa laga xukumaa. Dirayska cidda siisa waa la yaqaanaa. 14 dirays oo militariya oo la rabay in lagu afduubto, maxaa ku dhahay ganacsadeena Axmed Siciid muxuu ahaa geela arab ahaa sooma, ayaa la rabay in lagu afduubto. Samcadda laynagaga dilo, la ilaa xukuumadda Soomaaliland baa ka dambeysay. Hargeysa gudaheedii baa Ismaaciil Cumar geela ka kulumaysanaya, Ismaaciil baa xukuma sidaa iyo sidaa. Dhulka laynala dhacaa la rabay, dhulka in laynala dhaco ayaa la rabay. Yaa walaalayaal, soo jeeda meel aynu uga soo wada jeedsanna cadowgeenna. Qabaa'il innagu waxaynu isku hayna waa halkeeda. War hore ayaan idinku sheegay,
xusbiyada lagu jira, saxaafada lagu jira, salaadinta lagu jira, ganacsatada lagu jira, maxdhalinyartiba lagu jira, wasaaradaha lafteeda lagu jira, wasiirada lagu jira, qaaraan daacad ahayn baa jira oo dalka intay u dhaartee, xaggaana mushaar ka qaata, xaggana mushaar ka qaata, jabuuti bay mushaar ka qaataan, xamar bay mushaar ka qaataan. Walaalayaal, dalka muwaadiniinta ee ummadda u naxaya waa in ay dalka u soo jeestaan. Laanta socdaalka hala eego, maxaa kulay CID-da hala eego, ciidamada booliisku iyagu sharaf bay leeyihiin, shaqo kumala waxaa, hay-adaha u qaabilsan CID-da u qaabilsan, laanta socdaalka u qaabilsan, wixii dalka soo gelaya, wixii ka baxaya. Waad fahantiin baan u malaynayaa. Saxaafadana walaal hala inaga xilo. Aniga arintaydu ma aha dhaliil, mana aha ceeb, waa baraarujin. Arintan idiin sheegayaana waa xaqiiq. Mashruucan waxaa soo qaatay dowladda Qatar, Soomaaliya, Jabuuti, geeska waxa ka socday isxulufaysi, dagaal siyaasadeed iyo mid ganacsada bilaabmay. Soomaaliland adduunki waa u soo jeestay, waa idinka arkaya wafuudda ku soo qulqulaysa. Amnigaynu haysanaad arkaysaa. Itoobiya Soomaaliland bay la jirtaa, Eritrea Soomaaliland bay la jirtaa, Kenya Soomaaliland bay la jirtaa, Soomaaliya waa natin way baaba'day, Jabuutina sidaasoo kale ayay ka baqaysaa. Marka waa in barobogaanda iyo dacaayad iyo hab qabiil ummadda lagu jabiya. Maanta kelilkiisana qabiil baa la dhex geliyay. Ismaaciil Cumar Geelaha ka dambeeyey, diridha baa laga soo bilaabay, diridha mana qabyaaladii buu ka bilaabay, wuxuu rabaa Itoobiya inuu ku baabiyo. Soomaalilandna sidaasoo kale uu la rabay. Dagaal hoosaa socdaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil, waa idin salaamayaa. Farintan gaarsiiya cid walba, ha la foojignaado. Axmed Geelle Arab looma jeeday, Soomaaliland baa loo jeeda. Axmed Geelle Arab waa muwaadin, waa ganacsade Soomaalilandara, dalkiisu maal gashaday, waa hanti qaran, looma dulqaadan karo. Ma yeelayno xoolaha laga hayana hadduu Ismaaciil Cumar Geelle soo gudbin waayo, isagaa ka mas-uula, isaga ayaa ka mas-uula. Gacal gacal iyo waxaas shaqayn maayo. Gacalnimada uu ku xushoon lahaa Ismaaciil Cumar Geelle tan iyo intii uu xukumayay dalka Soomaaliland adhaxdu kaga taagnaa. Ismaaciil Jabuuti markii hurin hurinta laynoo aasayay ee waddankeena la dhibaataynayay, waa kii shacabkeena dib ugu soo celinayay duqeynta Siyaad Barre. Jabuuti baa laga soo celin jiray. Wax abaalo oo inaga dhexeeya ma jiro. Walaalnimo iyo jaarnimo aynu ku qadarinaynaa, aynu ku saamaxnimo yaane, Jabuuti wax abaalo inuu dadkii u gabiyey ee difaacay ee Ingiriiskii ka dhiidhiyey ee askarta ahaa ee Jabuuti xoreeyayna reer Soomaaliland baa. Anigu rajo kama qaba Jabuuti. Cadowga koobaadna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Runtan walaal idiin sheegay. Kaa waxaan idiin sheegayaa, shacabka Soomaaliland ina Geelle Arab iyo ganacsatada Soomaaliland iyo muwaadiniinta Soomaalilandba waa hanti qaran. Askarigu waxa uu dirayska u xidhan yahay inuu muwaadinkiisa difaaco. Askarigu wuxuu madaxweyne Muuse Bihi wuxuu kursiga u fadhiyaa u dhaartay inuu shacabkiisa, haybadiisa iyo sharaftiisa ilaaliyo iyo dalkiisa. Ganacsataduna waa hantidii qaranka weeya. Ismaaciil Cumar Geelle ma haysta ina Geelle oo keliya. Cumar Caydiid buu hantidiisii dhammeed haystaa, malaayiin ay ku baxday. Ganacsatadeennii oo dhan buu ayuu baad ku haystaa xoolahoogii oo uu faratistay. Dhaqanka inagu malihin. Marka waxaan idiin sheegayaa, cadowgiina meel ugu soo wada jeesta, dirayska arintaa dirayskuna sidaasay ahayd. Waa inaad wax fahantaan. Soomaaliland gacmaha isqabsato, waynu ka guulaysanaynaa cadowgeenna. Kuwa lasoo adeegsaday shilmaadka yar soo qaatayna waa inaad fahantaan. Caawan soo geli doonaa, waxaanan idiin soo bandhigi doonaa arrin sira oo khatara oo la rabay ummadeenna in lagu kala qaybiyo. Urur baa laga sameeyey community-a oo lagu magacaabay Federaal Soomaaliland. Ururkaa dhalinyarada ah waxay u badan yihiin kuwii ka shaqaynayay xukuumaddii hore, ayay u badan yihiin xafiisyada ee waddanka dhacay ee cunay, kadibna waxa la wixii xog qaranku lahaay oo dhan xamar bay geeyeen, badankooduna xamar bay wada tageen oo lagu ilaaliyaa. Waad fahanteen, xamar naf kuma qabaa. Waxa la eryanaya, la bartilmaamadsanaya waa kuwiinii halkan ka tegey. Hawiya waa caqliyeysto, waa fahma. Marka walaalka, intuu halkan kugu dhacay, xoolahaagii cunay, hantidaadii boobay, cashuurtaadii dhameeyey, intuu xamar tago kule Soomaaliland ma jirto, war waa dembiile, waa dembiile, waa tuug, waa khaayin. Kuwa dhageysanina
kuwa shilmaadka la siinaya dhageysanina dalka inaga iskale ina geela arab iyo ganacsatada Soomaaliland waa hanti qaran iyaga looma socday Soomaaliland baa loo socdaa Ismaaciil Cumar geela wuxuu xishoon waayay wuu joogi waayay mar walba cadawgeenu la saftaa mar walba cadawgeenu sanka inaga marmariya awood hadduu leeyahay sidii siyaad baru ummadan dekan ka dhigila ad iyo aad baad mahadsantihiin waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil habeen iyo maalinba waxaan u taaganahay inaan xaqiiqdan idinla wadaago halo ha maad soo qaxaysay halkan igu keen gaadhiga waanu tagaya waayahan kugu soo celiya waayso yaa walaalo haye maya aniga kula soo hadlayay sugaado yaa ka ilaali weeraha yuu cunin waraabuhu yuur waa lagugu maqan yahay intaad adiguna isku maqan tahay intaad isku maqan tahay waa lagugu maqan yahay nimcada alla kaa qariyay baa dad dhibaysa oo gubaysa nimcada adiga alla kaa qariyay iyo adduunka ilaahay adiga hoostaada keenay iyo caalamka kugu soo jabay iyo ictiraafkaaga dhow ayaa dad dhibaysa dabeedna waxaa la rabaa in kolba meel lagaa soo galo Soomaaliland baa dhiibaysa xukuumaddaa dhiibaysa maxaa u dhiibaysa xukuumaddu yaa ka yeelaya sharciga saa ku dhiibaysa waa mid noocee xaq waxay u leedahay xukuumaddu in waddanka gudihiisa maxkamadaha Soomaaliland dacwada lagu qaado maadaama uu yahay muwaadin reer Soomaaliland say u dhiibi kartaa waa sheekada iyo legal yeerka uu Ismaaciil Cumar geela soo qarxiyay baa hadhay socon weyday waraaqo fooya Facebook lagu soo daaday way socon weyday 14 dirays oo military uu soo diro soo qabtay buu yiri hay isla dayantay Soomaaliland arabay kaca garxaj soo kaca Soomaaliland ay kaca xukuumadii baa dhiibtay ciidankii Jabuuti baa soo hargeysa gudaheedii kala baxay dirayskii Jabuuti baa xidnaayeen hay isku wareertaa leeyahay hay isku wareerto hay isku dawaqdo hay isku yaacdo miyay isku yaacaysaa ilaahay baa tan ilaashanaya tan ilaahay baa ilaashanaya ciddu doonaha soo adeegsado walaalayaal waxaan idiin sheegaya intaad isku maqan tihiin ayaa laydinku maqan yahay cadowgiina meel ugu soo wada jeesada tii shalayna gaadho waad ogtahay kuwa maanta qaylinaya waa kuwii shalay xornimadeennii iyo dowladnimadeennii geeyay xamar weey waa kuwii shalay markaynu dagaalaynay dhabarkay noo jeediyay weey waa kuwii shalay ummadooda la xasuuqayo iyagu lacagta qaadanayay weey waa kuwii shalay dhibaatada maanta aynu taaganahay u horseeday weeyaan marka waxaan idiin sheegayaa cadowgiina meel uga soo wada jeesta mar walbana baraarugsanaada arrintaa dirayska waan idinku celcelinayaa Ismaaciil Cumar geela soo dhiibay ha soo dhiibay wuxuu rabay ganacsadaha inuu ku aftuubo oo hargeysa gudaheeda uu ka aftuubto kadibna kacdoon meesha ka dhaco la ilaa xukuumadda dhiibtay ciidankii Jabuuti baa halkan kala baxay arrintaa dhagarta uu Cumar geela soo maleegay waynu ka guuleysanay arrintiina dabagal baa lagu hayaa runtan walaal idin sheegaya waa idin salaamayaa وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برنامج كنا سي شير قرية مرول بنا وحان يدلا وذاق الدونا وحي حقيقة عاوان سوق الدونا أرين حساسي يعني كهل الدونا داد حمر أي صوت دي رطي وحال كان حفيسي يقوله او داد كبوسارة ده كشقية يو سيره ده يو وحا تشكيلية لعقان انو عادة هنو قرة دابا انا حمر تهريبية باسا بولك الصومالية قوباها لغا قاتور دنبانو قرانينا maxaa sababta loo bixiyay aanu garanaynaa $170 baa laga qaadaa muwaadinka Soomaaliland hal laga qaada ee dalka lagaga saaraa lagaga tahriibiya $170 wuxuu ku dhacaa Soomaaliya kuwa maanta jiritaankeena diidan ee dagaalka inagu soo qaadaya lacagteenii baa laynagu la dagaalamaya Ethiopia no front baasaboorka Ethiopia idinkoo qaata la qaatay keenna idinkoo sugaa la qaatay maxay naga maqan baasaboorkeenni baa la ictiraafayaa idinkoo sugaa la qaatay lacagta lagaa qaadaa adiga dadkaagii lagu kala qaybinayaa la iskugu kaadiray ciidankaagii lagu la dagaalamayaa dhiigaagii lagu daadinayaa hargeysa gudaheegina xafiisyadii baa ka furan baasaboorka Soomaaliya lagu bixinay laanta socdaalka CID-da ciidamada ammaanka xukuumad
intaba waxaan ugu baaqayaa arinta in ay ka shaqeyso oo ay amniga dalka ay mataqaana gacanta ku qabato oo wajaanibka iyo muwaadiniinta kala saarto oo wixiina soo dhex gelaya meel looga soo wada jeesto oo lagu kaco. Waan ku kalsoonahay ciidamada qalabka sida oo dhan in ay dalkooda jecel yihiin oo markay runirun noqoto wixii khatara aanay ogolaanayn. Haddana waa laynoo soo hoosgelayaa ha baraarugaan oo meel ugu soo wada jeestaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa anigu Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil, waan idin jecelahay. Barnaamijka sii sheergareeya madaxdana gaarsiiya. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.